su'aashaysu illa xali illa shali illa doradani ay isweydiinay haddii madaxda hadda joogto aysan dalka waxba u qabanin. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله الله خليك سوري هذا يوتيوب جنرال كاع داور انسان ومنير اوفيشال جايز مركل اي مركل وحايدين كسودوينا قعمة فورن. سيدا اوكتين ودن كان وحاكي سعطة دورشو دورشا دا سو خفل بو رجينا ايو ان وحفي عنيك سو بيحي دونان معنا رجينا دوتكو بلاران اي قبا وحيتا ان هرمر لقارو ان وحبادن ويسبدل اي دعان ان كستو اسبدل بدن وهر ودع دالك سيدو هدو كسوغين يا وسندا كور وسو كسوغنين ان aadi aad wax loogu farxay taa marka waxaan rabaa inaan inta hal fariin ugu diro oo waxyaabo badan oo ku saabsan like waddanka kasoo horjeeday ha like it means waxa ay aan daray in 2022 aan mareyno wiilina qof uu jiro Soomaali ah oo qabiil uu ku fikiray qofna qabiil uu ku jecel yahay qabiilna qof uu ku nacay darteed isoo wax dhibaato uu san u geysin waa ayaan daray aadi aad weyn waxa kale oo ayaan daray in aanan tusaale wiil ku qaadanin qofkaas qabiilka wax ku dooranaya ama qabiilka wax ku jeclaanaya kuna nacaayo 30 sano ama dhowr 30 sano oo dhibaatooyinka aad dhex dabaalaneen marka ayaan daray aadi aad weyn oo tahay waxa kale oo ayaan daray qof qalbigiisa gudahiisa ay ka dhex guuxaysa qabiilad macnaha qabiilka dhibaato ma leh qabiilada wax dhib kale like qof qabiilada ay ka dhex guuxayso dadkan uu muujinayo like ama shucuurtiisa banaanka soo bixinin at least waxaa la qaatay oo dhaama qofka wixiisa cadiin aniga qabiilkayga jeclaa qabiilka wax miiga galay qofka dhaag marka dhamaantii waxa wada rajaynaynaa kaliye ma ahan qof walba Soomaaliye maanta wuxuu rajaynaa madaxweynaha dadka iyo dalka iyo diinta anfac inuu maanta kasoo baxo dalkeena waana rajada ugu ballaaran anoonan ka hadlaynin like madaxweynaha fiican madaxweynaha fiican anoonan dhihinin dhammaantood horaa loo dhahay qofkii xil qaada eed u qaaday bal ilaahay hala garab galo saacadaha taaganahay waxaa furmayo like doorashadii qur-aankii lagu furfuray haddana waxay u taagan yihiin aan umalaynaa ay haysta qaranka marka waxaa rajaynaynaa in wax fiican ay kasoo baxaan waxyaabo badan waxaa kasoo baranay dalkeena mana la dhihi karo madaxweynahaasa fiican madaxweynahaasa xun qof walba oo waddankan qabtay waxbuu ku fiicnaa waxbanu waxbuu ku xumaa bini aadanka dhanna ma wada saxna qofka wuxuu leeyahay beej xun oo waxyaabo xunxun ayay ka dhacaan iyo beej fiican hase yeeshee waa lagu kala duwan yahay qofna waxaa badan samaantiisa oo xumaantiisa aad iyo aad u yar qofna samaantiisa xumaantiisa badda ka badan marka ma dhiheeno madaxweynahaasa fiican iyo madaxweynahaasa fiican laakiin waxaa leenaa qof walba oo waddankan maalin uun xil ka soo qabtay waxuun wuu hagaajiyey sidaa ognahayna soomaalideena degdeg badan aan ugu furan qof walba wuxuu jecel yahay isbeddel degdeg ah haddii la dhaho dhismaha dowladeed waxay qaadataa waqti aad iyo aad u ballaaran wax sahlan ma ahan almost nus qarni waddan dalka adduunka ka harsana in lala soo jaan qaado systemka hadda caalamka uu ku socdo wax aad iyo aad u adag waay haddanana dhibaatooyinka badan oo hadda sii dhammaanaya waxaa ka mid ah oo horey aad iyo aad noo ragaadiyey oo dib noo dhiga waxaa ka mid ah haddii qolo ay qabsato xukunka qolada kale inay lugaha ku dhigto waxaa maanta wax lagu farxaa ah in waxaas ay sii yaraanayaan inkastoo aysan baabi'in oo qof walba xukunkaas qabsado qolada kasoo horjeedo ee still ay qabsanayaan lugihiisa waxaa kaleeto aad iyo aad lagu farxo wax loogu farxa ah in maanta waddankeenu uu ku haminayo like xorriyad madax bannaan in xorriyad uu leeyahay hawadaada maanta adaa maamusha dekadahaaga adaa maamusha at least wax lagu farxa ah in doorashada maanta ay ka dhacayso dalka soomaaliya yah ewel ma ka dhici jirin xitaa mana lagu aamini jirin sanduuqaas codka lagu ridaayo dad lagu aamini maanan ahayn waa dad waxa ahayn samaantooda iyo xumaantooda dibadda laga soo xukumo marka maanta wax lagu farxo ah in maanta wiilasheena ama aabayaasheena madaxweynayaasha ah in maanta iyaga dhexdooda is-aaminsan yihiin oo waddankooda ay ku dhex qabsanayaan waxaa kaleeto hadda TV-ga ka arkaa laba musharax oo aad iyo aad qiimo weyn u leh oo nagu cadcad oo isgara fadhiya like waxaa ma jiri jirin waagii hore waxay ahaan jirtay in dibadda loo qaado dadkii laba gabar oo aroos isku xanaaqsan camal xaggii xaggii intay kasoo jeestaan labada musharax gafuurkii isku taagaan maanta waxaa soo baaba'een marka haddii maanta stiil kugu dambaysa qabiyaalad aad iyo aad ugu xumahay inkastoo si tartiib ay u baaba'eysa qabiyaaladaas oo ay jiraan dhalinyaro maanta dalka usoo baxay aanan qabiil iyo waxaas aanan hooshooda ahayn fiiri maanta tusaale ahaan waxaa jira ani ahaan dad badan shaksiyan saaxiibo u nahay
فور ريل ما امينيسا انت او بدن قبيل كودي يوحيين مقرنين قبيل عن ايدوين ما قانو قلاهان اني قلوديين ما قانو حدا نساسي تابوهيم الديدة ماها لكن ولو حاجره داد لايك فيسبوك كسو قورو واتقاني انداد كاس اوطان يارد حتى تيك توك قد بي ماذا قبيالات دبارايا قيمم قبيالات كعيار سيناي قبيالات وحيطر يا سمانا حدي 2022 استيلكو فكري سيد قبيالات وحبضنا كاقل دان ادون كان اومراي ان كالر كريسكو عنصريي عاد اي مذوي تاقنتا قولا ماهن ودن ماهن ودن هبلا نعبان ماهن ودن هبلا عنصريين انا ماهن وريا ما عدها ها وريا ما مذوذة ها شكل سسسي مريسا اذين ما انت جوفو جوفاك هبليسا مركا انا اهان مركا وحاجر تو وحبضن او دد كاين اي ولي اي سنلقب سنين علمي اهان تاسنو حاكين اي سو وحا كولا ياباي ماهن ددكي ددكاين اي ليابتد ماهن ميلائك حيين وحاجر ما انت انا مدحوينا تاقير سنه يمكن اوقتين انين واوقه تصالحان انا دو حتى غير سنه اما اجعله قلبي اهان انه صوبح مدحوينا فرماجه لايك انا ساسا اجعله لكن هذه انا لا دورنين معناه هذا ما اهم افرت سنه سو صعته انا ودن كعايو انا ودن كلغا كدغو انا مدحوينه ما انت قبصده ادب تاغناد ما اهم هذه فكركي او وسعن واي اما قفك اجعله لا دورن واي معناه هذا ما اهم ان ددك دلك ددك قبطه كل دنبيليال يهين ان سيدو كانت وحاجة على الله ان حزبيه دلك اي نخلان حزبيه ادي ادو في عن ادي ادو في عن مركا كوضا ماهن ما انت سيدي اسكوكي ان حزبي والبو هالخبيل البنية ام حزبي والبو هالخبيل واي لايك وحاسد ما جعلان لهين next year اما next 4 years وحاجة على الله حزبيه سخدفة او صومالية او قبيل البلغي هلاي ان انا ارغنو انا ارغنو سي ادونك اولا جان قادان ان اولا جان قادان لايك وحياة بضنو نوصو نقضي وحاكمي دا لايك هيبد شرفت عليهم وحول بيسولابتين دتك سومااليد waxa ku waan in laha inay u sugaan isbeddelka inay sugaan wax degdeg ku dhaca ma jiro wax degdeg isku bedelo ma jiro nusqarni in ku dhaw aadunka ka harsaneen qasab ma macquul ma sifuldina ula qabsana caalamka wax walba tartiib ay isku bedelaan marka waxa jecelaa waxa rajaynaya ama ku hanu weynahay ku dalkoodi u naqdo inaan naqano ku dalkoodi fiisooda la reebi inaan naqano kuwa maanta meesha akareedineyno dhalasho islaameed ama baasaboor wadan kale in baasaboorka wadankeena uu noqdo wax isku dagaalo marka aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweyne walba soo baxo inta ka cadeynaya madaxweyne walba soo baxo caawa ama maanta like waa madaxweynihii ka taageersan ee kaliya go'aankayga ma ahan madaxweyne walba soo baxo waa inaad taageertaa qof walba Soomaali fikirkiisa hadii uu saas maqdana hubaal la shaki waxa la gaari doonaa like hormara aad iyo aad u balaaran taaba kale atu xaraba su'aal ama waxa arkay xikmad yar oo qof masuul ama abwaana oo ahliye u dhahay su'aasha soo ilaa xali ilaa shali ilaa doradana ay soo diinay hadii madaxda hadda joogto ay san dalka waxba u qabanin way caalamka ay ula dagaalsan yihiin taas waxa ugu cadeynaysa madaxda hadda jirto kasoo bilaaw gudoomiyaha degmada ilaa kan ugu sareeya وعدد في عن شق في عن قبتين ها مركز شغله ذي نكوب بوجاد السيدة إلى ذا إن القبيلة هم نعدين ماهن إن نول بنكيس هن ولا استدعى ودان جوجيا وحكى له تو أركى ضدها إلي معنا منير ديج ما نونو ديج تسمى ديج وصوم عليني من ديج ماهن لايك أذكر كي أما أوه هنا تاجر ماهن ديج وحواء قف كأكدرى ما يصوم عليني ما أوه دنيني من هنا تاجر diga saxda ee kaas waan maanta hadii aad u fahmin dib malam kuliyay ee biriya fahmi doonta waxa kuma sintii daawashada video aad daawateen lemetina dad ma sintiin waxaan kaga tagaa salaam salaam ka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mushaahidiina alkiram aabaha dalka laga dambeeyay peace.